haatan waxa horta inta taagan kabtanka kooxda Brothers and All Stars oo ka mid ah gurubyadii maanta ku hirdamayay garoomada ugu waaweyn xaafadda Arbuluwa ee magaalada Qaahira xarunta waddanka Masar. Adigu magacaaga ku bilaabayo iyo dareenkaaga siduu yahay bal bulshada maxaad u sheegi lahaa? Marka waad magacaaga waa Faisal Cabdullaahi. Waxaanu mahadcelinaa dhammaan dhalinyartii maantay koobka inaan gacanta ku hayo ila keentay oo ka mid yahay walaalkii Fuad, Axmed Nuur, Axmed Ito, Maxamed Ayaanle, Axmed Cali, Yaxya, dhammaan waxaanu mahadcelinaa. Horta mahadcelin kuwaad Ilaah baa iskale mahadcelinta labaadna dhalinyarta ila soo dagaalantay oo koobka in la caawa gacanta ku hayo ila keenta u mahadcelina. Marka labaad waxaan mahadcelinaa Soyaal Community oo Cabdisataar ugu horeeyo. Waxaa kaloo Aabe Cabdullaah oo mahadcelina oo maanta isagana lanasoo qayb galay caawana daawanayay. Dhiirigelintu na geliyay. Waxaa kaloo mahadcelinaa Qunsulka Mr. Tawfiiq iyo safaarada dhammaan dhiirigelinta caawana ku siiyeen meeshaan. Waxaan jeclaan lahaa insha allah horumar inaan sii gaarno aan koobkan iyo koobab kale u keenno dadkeena hadhood mustaqbalkana haddaa awood u yahay inaan Soomaali matan inaan matanno. Laakiin caawa waxaa iskale hadda saaxiibiyga dhamma mar labaad u mahadcelinaa Brothers All Stars. ciyaartu waxay dhexmarisaa Soomaali dabcan. Ma jeceshihiin marka ama hamiguna ma ku jiraan aad koox kale la ciyaartaan oo Soomaali aanan ahayn? Aad iyo aad waayo isdhexgal fiican ka helinaynaa. Markaas haddana marka labaad maantay Soomaaliya ugu nugu jirtay Soomaali dhexdeeda ahayd marka ciyaar fiican la dhigay waxaanu mahadcelinaa bardu kooxda nagu soo horjeeday Tawakal oo aad u ciyaarta bardu koobkan aanan si sahlan caawin ku keenin oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan ka qayb galno koobab kale haddii tahay waddanka Masaarida dad u dhashay Soomaali kale haddii tahay haddii kale ajnabi tahay aad iyo aad aan mahadcelinaa. Insha allah khalaas waaye insha allah Brothers koobabka soo socda inaan sii wadno Brothers All Stars. Ma aha markii ugu horeysay oo koobab noocan oo kale la isugu guddoonsiiyey gudaha magaalada Qaahira, hase ahaatee kani waa kii ugu horeeyay oo koox Soomaali ah ay caawa ku hanatay garoonka weyn ee lagu magacaabo markas Ashabaab Riyaad ee ku yaal magaalada Qaahira gaar ahaan xaafadda Abdullawa. Koobkan ayaa waxa ay soo qabanqaabiyay Soyaal Community iyo safaaradda Soomaalida ee magaalada Qaahira. Cabdalla Macalin Xuseen Jaamac, TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Qaahira.